komishanka doorashooyinka somalilan ayaa saaka si rasmiga u kala diray in ka badan laba boqol oo gaadiida kuwaasoo ka hawlgeliyay qaybinta kaararka codbixinta doorashada oo lagu wado in maalinta beriha si rasmia uga bilaabanto degmooyinka iyo tuulooyinka os imaada isla gobolka marodajeex waxaana halkaasi sharxadka bixiyey kommishaner cabdifataax oo ka mid ah mas-uuliyinta komishanka doorashooyinka somalilan maantaynu halkan ku sugannahay inoo baxaya in ka badan laba boqol oo gawaadhida lankrusarskaa si ay shaqaalaha iyoagabka u qaadaan وحنا بيح دونا إنك بدن سدمية جواردة ووينا أوجور إذا ما ذي يعجب كا وحنا إن كبدن كن يأفر إيه بقول أو شقالها جوابها إكهول جلية جوابها كردوان وحنا هول إذا ما كالدون إي يعني إنه تلياشوا دي هدا إن بربر تاجينهين ملتري كا يو كا أو إلا كن كرودا في وحنا إنه كهول جلنا إلا صدق بقول يكون إيه كنتن جوابات سمن waxaay magaalada hargeysa gudaheedoo kaliya ay tahay boqol iyo lix iyo afartan goobood ayaynu ka hawlgelaynaa maanta waxaynu ognahay in marka gobolkan oo keliya la eego uu u dhigmo saddex meeloodoo meel uu ka badan yahay marka dalka oo dhan la eego markaa baaxadda intaa leeg ayaynu maanta hawsha aynu ku guda jirnataaydhankiisa waxaa isaguna ereya kooban ku cabiray ahmiyadda kaararkan qaadashadooda u leedahay shacbiga gudoomiyaha kumishanka doorashooyinka somalilan cabdiqaadir imaam warsame kaadhkaaga qaado si aanad hadhow isku ciilkaambiyin maxaa uu ninkan madaxweynihu u yimi waan ka soo hor jeedey wixii aannu barnay iyo sidaanu shaqada u barnay inay uga soo baxaan inay ilaaliyaan inay goobta furaan goor hore kana rawaxaan wakhtigaan ugu tala galnay oo ah lixda subaxnimo ina kaadhka la furo lixda galabnimona la xidho taliyaha guudah ciidanka booliiska soomaalilan jenaraal cabdilaahi fadal iimaan iyo saraakiil kale oo weelinaysa ayaa isla goobjoog ku wahaa goobtan loo aastayey kaladiradda gaadiidka ee shaqaalaha komishanka kuwaasoo dhankooda xereyakooban ku cabiray doorka ka ciidanhaan ay ka qaadan doonaan fariin xagga nabadgelyada ciidamada kala duwan iyaga waxan farayaa goob kasta oo laga bixinayo kaadharka ammaankooda ciidamada ka mas-uula kala duwan ee howlgalka ku jira ammaanka goobta ciidanka ayaa mas-uulka nin walbana inu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas-uulka ugayahay ka guto ayuu amran yahay taasaan ku boorinaya mas-uuliyiinta xisbiyada ucid kulmiya iyo waddani oo dhankoodu ah saddexda xisbi ee xilligan ku hirdamaya doorashooyinka ayaa goobjoog u ahaa iyagoona halka hadalla kala duwan ay ka jeediyeen xogayaha guud a xisbiga mucaaradka waddani maxamed cabdilaahi yurcadde ku-xigeenka xogayaha guuda xisbiga mucaaradka ucid cabdinaasir yosok wadax iyo sidoo kale maxamed awaxmed oo ah sarkaalka xisbiga kulmiya u qaabilsan arrimahamik midmid dheer uga diraynaa dhammaan gobollada maroodijeex iyo tog dheer dadweynihii iska diiwaangeliyey ee kaarka qaatay inay muddodaa gaaban ee shanta cishaa wixii kacaasimada aan ahaynay ka soconayso ka faa'idaystaan wixii magaalada madaxyada gobolka gobolladana toddobadaa cishea loo qordeeyey iyaguna ay ka faa'idaystaanalkan maanta inshaa allah sidaa la sheegay gobolkii ugu codka badnaaye maroodijee oo tirada la sheegay saddex boqol iyo kontonkaa ayaa hawsh hawsheedii ayay noo socotaa kaadharka la qaato weeye waxaanu leenahay kaadharka qaat u ka faa'iideeya dadweynaha reer burco ama togdheer iyo marowdi jeex waxaan halkan farriin uga dirayaa in maanta ay tahay mustaqbalkoogii ofaysal maxamed aadan faysal fiifa tifga caalamigaee somaali kebal magaalada argeesa